guud ahaan taariikhda Soomaalida marka laga hadlayo aad loo ixtiraamo waxay ila tahay inuu yahay Cabdullaahi Ciise Maxamuud hoggaamiyey SWAASHI xilliga xornimada la qaadanayay qofka Soomaalida ama geeyiga digta loogu ixtiraam badan yahay aniga shakhsiyan ahaan waxaan aaminsanahay inuu yahay Rabbiyaa naxariiste jannada ka waraabiyay halgamaygi weynaa abwaankan ahaa Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan qofka loogu ixtiraamka badan yahay taariikhda Soomaalida fikraantayda waa Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan anoo soo koobay waxaan aaminsanahay inuu ahaa shakhsiga noogu muhiimsanaa Soomaalida dhexdeeda aadan Cabdulla Cusmaan shakhsiga Soomaalida loogu ixtiraam badan yahay waxaan isleeyahay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee aadan Cabdulla Cusmaan aadan cadde saasaan jeclahay inuu yahay waxaan isleeyahay ninka loogu ixtiraamka badan yahay ama yani muhiimad gaar la siiyo yani Soomaalidii hore iyo kuwa hadda jooga markii la dhaho waa Cabdullaahi Ciise Maxamuud haddii aan isdhaahayo yaa ugu fiican loo ixtiraam badan yahay Soomaali markii la yiraahdo waxaan isleeyahay madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya aadan Cabdulla Cusmaan haddii aan si caali ugu sheego waa madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya oo wax u soo qabtay oona ugu soo taariikhda dheer u soo maray Maxamed siyaad bare